maanta ay tahay bisha 8-aad waxaan hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan u gudbinay warqadii ogeysiiska ahayd ee wargelinta ahayd ee aan ku codsanaynay aan ku ogeysiinaynay inaan mudaharaadkii salmiga ahaa ee nabadda ahaa aan ugu soo bixi doono sida ay la wasocno dastuurkeenna qodobkii 29-aad farqadii 2-aad ayaa qeexaya in shacabka Soomaaliland iyo muwaadiniintu ay qabsan karaan mudaharaad salmiya oo nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda sidaa laajligeed annagoo halkan ku taagan labadii xisbi waxaan maanta warqadii wargelinta ahayd gudbinay wasiirka arrimaha gudaha si sharaf leh ayuu isaguna runtii nooga guddoomay waanu naga aqbalay warqadaasi oo nagala wareegay mudaharaadkan wadnaa ma aha mid colaadeed ee waa mid nabadeed oo lagu muujinayo shucuurta shacabka Soomaaliland ay ka qabaan doorashada dib loo dhigayo ama carqaladda la gelinayo weeyaan taasina waa tu soconaysaa mid cid u joogsanaysa runtii ma aha waxaan iyaga kala hadlaynaa oo runtii aan u sheegaynaa hay-adaha nabadgelyada iyo ciidamada booliska inay shacabka mudaharaadi doonee mudaharaadka salmiga qabsan doona ay iyaguna nabadgelyadooda ilaaliyaan maadaama oo aanay wax burburin iyo dhibaataa u socon ee u socdaan si nabada inay dareenkoodu cabiraan taana uu dastuurku farayo waxaanu maanta nimay wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu u gudbinay wasiirka oo isaguna si wanaagsan nooga guddoomay ogeysiin iyo wargelin mudaaharaad ama bannaanbax nabdoon oo salmi ah kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu faragelinta ka dayn waayey guddidii doorashooyinka qaranka kadib markuu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu dhaariyey oo uu yidhi hawshooda gelayaan kadib markuu madaxweynuhu jadwalkii iyo hanaankii iyo timetablekii dimuqraadiyadda ee aanu sugaynay 13-ka Noofembar in la garo doorasho madaxweyne uu madaxweynuhu ka gabaday uu ka gabargaalay ayaanu go'aansannay haddaanu labadaa xisbi nahay inaanu ku baaqno bannaanbax salmi ah waxaan farayaa dhammaan taageerayaashayada waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka soo qaybgeli doona ee dimuqraadiyadda jecel in ay si nabdoon uga qayb galaan bannaanbaxyada kuna muujiyaan dareenkooda annagu xisbi ahaan xisbigan maanta talada hayee kulmiye mudaharaadda salmiya ayaanu wada qabannay intii u dhexaysay 2007 ilaa laga gaaray 2009 markaa waa wax caadiya wax dhagaha dad shacbiga Soomaaliland ku cusub maaha waxa weeye waxaynu hore u samayn jirnay waxaan markaa ugu baaqayaa taageerayaasha xisaabta mucaaradka inay diyaar garoobaan mudaharaad salmiya oo nabadgelye ah oo ka dastuurku tilmaamaya inaynu u soo baxna hadduu ilaahay yidhaahdo waa ogtiin maanta xaaladda dalkeennu ku jiro abaartayna haysa iyo biyola-aantayna haysa waa arkaysaan waxaa arkaysaan miciishadda halkay marayso shidaalkii halkuu maraya baa arkaysaan waxa weeye markaa waa inaynu dee maanta taas waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya hoggaan cusub oo doorasho oo dalka doorasho ayuu maynu kaga bixi karaynaa maanta taa sidaa daraaddeed taasina waxay ku imanaysaa inaynu maaragtay mudaharaadkaas salmiga ah aynu ku soo celinno xukuumadda shuruucda iyo dastuurka ay ka baydhay ku soo celinno inay faraha ka qaado komishinka doorashooyinka qaranka ee ay faragelinta qaawo ku hayso horta mudaharaadku waa xaq dastuuriya waana jidka keliyaatee dowladaha dimuqraadiga lagu soxo marka ay xukuumadda iyo cidda xilka haysa ay jidka ka baydho mudaharaadkeeni lagu doonanaa waa mid salmiya waa mid nabadgelyo waa mid sixitaan waa mid jidka lagu soo toosinayo madaxweynaha ka weecday jidkii doorashooyinka jidkii dimuqraadiyadda Soomaaliland ku caanamaashay xuquuqda dastuuriga ah ee mudaharaadka iyo sixitaanku haddaanay jiri lahayn oo qodobka 28-aad damaanad qaadi lahayn dalku wuu ku burburi lahaa waxa ka dhici lahaa waxa aan wanaagsanayn waxaan ummadda Soomaaliland u sheegaynaa mudaharaadkan la isugu imanaya inuu noocaa yah laamaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda iyagana xisbi ahaan iyo ummad ahaan waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan mudaharaadayaasha xuquuqdooda iyo xaqa ay u leeyihiin bannaanbaxa oo ay ku ilaaliyaan jid nabadgelya oo ay iyaga ka ilaaliyaan cadowga oo aan iyaga loo isticmaalin ciidanka qaranka iyo ciidanka bilayska
عيد ولو أمنك جعان كلنا مظاهرات ده حسبي هذا معارض كيس كل صباح يا أنا مدد الصعن دارا وين يودي يرجعوا من سيدي أي نبت قلي هذا مظاهرات يا شو أصلعين واحد سوكان كنا نسكوا يمني واحد ويان إنه سر دارمها جودها تبرد الصومالي لان أن أوجد بيني ورقدي دالبشدة مظاهرات كسل مجاء أي قبسنا يين شعب كتبرد الصومالي لان يجو كدرين علينا يا دبعت هذا عدد ذلك هاي ست أوجد مركي اللي قد جيسون وعي حسبي هذا قرنك وحي أيوة يسوق قد بنيل يدو ضلكو كتشر حالات أبغى استاق أه أما استاق أه أو ضلكو أو قلي إن استاق عن دمان مشاريعه هرمرنا ده ضلكن كسعودي أي كم بده هاي إن مشاريع دي بيها أي كم بده هاي إن مشاريع دي عافماتك أي كم بده هاي إن مشاريع دي وحبرشدو يدو ضلكو كتشر أبارة مي يه مجال بس همبي أو حالات أبغى ضلكو كتشر يدو ضلكو كتشر إن معيشته أي قالة هاي أو ضدك أي وحي إفسدان أي لايين iyadoo ay isku beertay gubashadii suuqa waaheen iyo dhibaatooyinka cusbeyd iyo dhaqaale burburkii soo gaaray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo suuqa wajale maciishadii iyo sicir bararka daraadeed dhibaatooyinka taala awgeed suuqyada ay u xiran yihiin ayaa haddana wax la dhageysan waayay dareenkii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland saadaraadeed waxa ay xisbiyada qaranka iyo xisaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay isla garteen inay sameeyaan mudaharaad silmiya